fikirka sidoo ku bilowdayna waxay ahayd walaalo Soomaaliyeed oo un afar ah ayaa isu tagay sheekaystay kadibna iska wareystay Soomaalidu gaar ahaan dadka qurba joogta arin ay aad iyo aad ula soo daheen aan dhihi karno oo ay ahaydba in arintan mar hore laga hadlo waxaan ka shaqeynaynaa urakolitu macnaa waxaa loo aasaasay mintaqaana inuu noqdo dalad inuu noqdo dalad oo isla arkay loo baahan yahay in la helo dalad midaysa qurba joogta Soomaaliyeed reer Ohio ahaan ka reer Columbus ahaan gudigii shanta ahaa waanu nimid waxaanu ula soo noqonay wixii aan shirka ka soo maahan santahay walaal fursadan qiimaha badan magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdikhayr Sheekh Soofe waan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed caalamka dacalladiisa jooga daawanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed su'aasha di weydiisay iyo munaasabadan qiimaha badan noo fidisayna aad baan idinkaga mahadcelinaya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan Mubaarak haddaan kelmado yar ka idhaahdo kulankii caalamiga ahaa ee qurba joogta Soomaaliyeed lagu qabtay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ee aan ka qayb galay kana mid ahaa qabanqaabiyaashiisii wuxuu ahaa xaqiiqdii mid aad ahmiyad gaar ah u leh ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha adduunka dacalladiisa ku kala firidhay fikirka sidoo ku bilowdayna waxay ahayd walaalo Soomaaliyeed oo un afar ah ayaa isu tagay sheekaystay kadibna iska wareystay baahida loo qabo in la aruuriyo lana isku xiro si ay iskaashi u sameeyaan arrimaha saameyn kara noloshooda qurba joogta Soomaaliyeed adduunka dacalladiisa kala jooga tusaale ahaan kuwa jooga Australia iyo kuwa jooga Scandinavianka iyo qolooyinka degan North America waxba xiriir ahoo iskaashi ahoo badan oo ka dhexeeya marka laga hadlayo hoggaan iyo wax wada qabsi badan ma jirin marka cohesion-kaas isku xirkaas si loo sameeyo ayay ka sheekaysteen arrimo waxaa jira si guud u wada saameeya sida xawilaadaha Soomaaliyeed oo marar badan xanibaado iyo cunaqabateyn iyo lagu soo rogay meelo badan oo Yurub iyo North America ka mid ah sida arrimaha socdaalka iyo arrimaha dhaqaalahooda iyo amnigooda saameynaya marka waxay casuumeen xubno aan anigu ka mid ahaa oo sidoo kale dacalada dunida joogay 10 inoga ayaan waxaan isugu tagnay magaalada Stockholm waddanka Sweden kadibna waxaan 2 maalmood qaadaa dhignay sida fikirkani uu yahay practical loo fulin karo kadib sheekaysi dheerna waxaan isla garanay islana guddoonsanay inay lagama maarmaan tahay in taladan la sii ballaariyo sidaas ayaa lagu casuumay 100 qof oo kale oo sidoo kale ka yimid dacallada dunida waxayna isugu yimaadeen magaaladan Istanbul 7 toddobaadkii hore soo dhaafnay waxaan aad ugu faraxsanahay in natiijo wax ku ool ay ka soo baxday lana fikirkii aan inagoo 10 wada qaadanayna ay walaalihii kale 100 ka ahaa wada qaateen bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waxaa la yiraahdaa cabdixakiim ninweyn oo ka mid a guddigii matalaya gobolkan ohio ee ka qayb galay shirkii dhowaantan lagu soo gabagabeeyey magaalada istanbul ee waddanka turkiga waxaan ka mid ahaa 5 qof ee matalayay magaaladeenna iyo gobolkeenna akhyaartii igu horreysay iyo kuwa iga dambeeya ayaa ka hadli doona mawduucyada kaleeto anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo in shirkaas uusa ku saabsanayn wax siyaasada uu ahaa shir laga tixgeliyay bulshada qaybaheeda kala duwan odayaasha indheergaradka mutacalimiinta dumarka iyo dhulka Soomaalidu ka kala timid oo kala duwan oo wadamada hadda lagu kala baahsan yahay marka annagu ka reer Ohio ahaan ka reer Columbus ahaan guddigii shanta ahaa waanu nimid waxaanu ula soo noqonay wixii aan shirka ka soo qaadnay iyo ujeedadiisii dadkeenna ayagaan ula soo noqonaynaa ayaga ayaanu dhexdhigaynaa ayaga ayaana iskale waxaana rabaa inaan halkan ka caddeeyo in waxa shirkaas ka soo baxay iyo ujeedooyinkiisu uu yahay wax Soomaalida oo dhan u dhexeeya ay tahay dadkan Soomaaliyeed adduunka ku kala firday meel walba dhibka iyo cadaawaddu ku haysato waad xasuusan kartaan dhowaantan wixii dadkii Soomaaliyeed oo Kenya xasuuq markuu ka dhacay ku dhacay marka in la helo dad Soomaaliyeed adduunka waddan walba laga helo dalad ah isku xiran Soomaalinimo iyo walaalnimo u taagan
waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo oo aan sharaf iyo inaan ku soo dhaweeyo Sultan Faqi oo ka mid ah 9 qof ee loo doortay ama loo igmaday inuu ururka noqdo dadka kor kala socda ama gudiga la talinta ee geed fadhiga loo yaqaano ee ururkan uu leeyahay ee hor socod la yiraahdo. Aad ayaad u mahadsantiin, waan idin salaamayaa. Kulankan anagu aan ka qayb galay haddaan nahay ergeydii ka tagtay gobolka Ohio ee ka qayb gashay, runtii waxa weeye arrin aan dhihi karno Soomaalidu gaar ahaan dadka qurba joogta arrin ay aad iyo aad ula soo daaheen aan dhihi karno, oo ay ahaydba in arrintan mar hore laga hadlo, arrintan mar hore la isu yimaado, waxqabadka iyo kaalimaha mar hore in la buuxiyo, laakiinse ma dhicin. Ilaahay baa arrintan uu ka dhigay waqtigeeda inay maartay dhacdo, waana arrin aad u wanaagsan. Waxaa isu yimid oo aan dareemi karaa dad runtii wadaniyad leh Soomaalinimo ku jirta, oo runtii yaqaan waxa dibaddu maartay dibad joog wuxuu yahay, una ooman inay dib ugu noqdaan deegaankooda iyo waddankooda. Marka arrintan sida horeyba loo sheegay, rag baa maskaxdan ka soo maaxatay oo isku day badan kadibna dowladda Turkiga oo mahadeedii halkan aan laga soo koobi karin baa iyadu waxay leedahay wax alla wixii Soomaaliya ku saabsan ay ku hanan qaadi karto oo ay dowladnimadeedii ku kasban karto ay ku gaari karto. Har iyo habeen waan la garab taagnahay, ayaga inoo suurtageliyay muddada halka wiig ah. Runtii soo dhaweyn wanaagsanna waanu ka helay. Waxaa halka isugu yimid rag bulshada dhinac walba ka mateli kara ee qaybaheedii kala duwan leh. In badan runtii waxaan markasta xaaraan ka hayd oo lagu soo hadlin laguna soo hadal qaadin waxa loogu yeero siyaasad ma ahayn. Waana runtii dal sida Soomaaliya oo kale markii uu ku yimaado burbur heerka gaarsiisan waxa wax ka qabta, oo runtii haddii daacadnimo iyo ma aragtay ikhlaas lala yimaado dadkooda dibad joogga ah. Marka runtii dadkii yimidna waxaan qiyaasayaa dad runtii xul ku yimid oo ma dhihi karo Soomaali oo dhan baa isugu timid, laakiin dad mateli kara dalkii iyo dadkii iyo deegaanadii kala duwanaa ee Soomaalida gaar ahaan. Marka runtii arrintaas ayaa jirtay dadaal badan, ijtihaad badan, kulan badan, wadatashi badan, wadahadal badan, kadib waxaa la go'aansaday oo halkaa laga soo saaray isla kulankii halkaa ma aragtay ee magacii mideeyay ee meesha loogu yeeray in haddana laga dhigo maartay wax la yiraahdo organization, kaasoo haddana dallad u noqonaya uu isu keenaya. Waana dalladda caalamiga ah ee qurba joogta Soomaaliyeed, waa Somali diaspora, maartay Somali global diaspora. Arrintaa waxa weeye si dadnimo leh wadaniyadii ay ku jirto ikhlaasi uu ku jiro baa raggii loo magacaabay u qaatay. Nin walbana qaaradihii shanta laga kala yimid baa dib loola noqday. Ilaa iyo hadda waxaa aad u socda oo niyad samida ay ka mid tahay meel walba ay joogaan raggaas. Waa dadaal badan baa la sameeyey oo dhinacyo badan taaban karo. Waana arrinta ugu horreysa haddaan dhihi karo dibad joogu waa arrinta lagu ammaani karo ay ku midaysan yihiin. Maxay qabanayaan haddii ay noqoto? Waxay qabanayaan wax walba oo runtii dibudhiska waddanka ah, wax walba oo ma aragtay ka mid ah dhinaca wanaagsan ka mid ah dalkii dib loo dhiso. Ditoora ayaa ku jiray horeyba ma aragtay ugu talagalay oo waddanka u tagay oo u sameeyey inay halkaasi ay ka sameeyaan si maartay volunteer ama iskaa wax u qabsa ah inay deegaano u tageen, xirfadahoodii waxay dadka u soo barteen inay u faa'iideeyeen, rag badan inay dib ugu noqdeen oo sidaas oo kale, oo waxyaabo badan oo iskuulaadka iyo maartay dib u dejinta iyo gurmadka faraha badan inay ka qayb qaateen. Haddana waxa weeye arrintaasi inay si maartay caalami ah loo sameeyo, qurba joogta Soomaalida meel walba ay joogtana arrinta isugu timaado, oo waxay noqonaysaa qof walba kaalinta uu ku leeyahay. Ma aha 100 qof baa loo doortay iyaga hawshan wadaya. Hawshani waa hawl u baahan dhammaystir, waa hawl u baahan Soomaalinimo, waa hawl u baahan ikhlaas in looga wada qayb qaato. Sida horey ay u dhacday, dadkii naga horreeyay, dowladihii tajrubaadka noocan oo kale soo maray uga faa'iideysteen qurba joogtooda in looga faa'iideysto, dhinac wanaagsanna mar walba laga eego. Marka waxay imaanaysaa shaqooyin badan ay u baahan yihiin. Waxaan halkan ka ammaanayaa dadkii loo doortay madaxda guddoomiyaha ku xigeenkiisa iyo ragga kaleba, qof walba inaan la seexanin. Arrintan waxay u baahan tahay Soomaaliya in loogu shaqeeyo. Marka taas baan leeyahay, insha allahu tacaala wixii iga dambeeya rag baa dhammaystiri doona. Waxaan leeyahay mar labaad Ramadaan Kariim, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa u mahadcelinayaa walaashay Deeqsoona oo matalaysa TV-ga qaranka oo waqtigeeda qaaliga u soo goysay maanta inay annaga wareysi naga qaadisay aan bulshada reer Columbus iyo bulshada kaloo Soomaaliyeed oo meelaha kale adduunka ku nool ay wax uga ogaadeen shirkaas aan ka qayb galnay. Intaa kadib, sida walaalkayga hore u hadlay oo u sheegay, shirkaas waxaa ka horreeyay shir
lagu falanqeeyay sidii shirkan loo ballaarin lahaa oo wax garad badan oo Soomaaliyeed oo adduunka ku nool loogu soo dari lahaa. Marka aniga waxaan ka mid ahaa qaybtii labaad oo shirkaas ka qayb gashay, dadkii khaasatan matalayay magaalada Columbus, Ohio, oo ah meel Soomaali aad u badan ay degan yihiin oo waxqabad badan oo Soomaalida ku saabsan uu ka socdo oo bulsho weyn badan oo Soomaaliyeed ay ku nooshahay, bulsho weyn badan oo Soomaaliyeedna ay wax looga qabto. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkaas. Waxaan la kulannay dad badan oo Soomaaliya oo jaaliyadaha Soomaaliyeed kala duwan, oo waxgaradka, aqoonyahanka, dhalinyarada, haweenka, qayb walba iskugu jira. Shirka wuxuu soconayay 2 maalmood. Waxyaalihii lagu falanqeeyeyna waxay ahaayeen, oo muhiimadeeda aan ka soo dhigi karaa, in loo baahday oo la isla arkay in loo baahan yahay in la helo dallad midaysa qurbajoogta Soomaaliyeed waxqabadkooda. Sidaas daraaddeed uu waxqabadkooda noqon karo mid wax weyn, wax ku ool ah. Waxaa la soo bandhigay waxqabad ay shaqsiyaad Soomaali ah oo qurbajoog ah ama diaspora sida loo yaqaano ay waddankii intay tageen waxyaalaha ay qabteen waxa uu taray. Markaasaa la isla gartay in haddii la isu keeno intaan ka badan oo waxqabadkooda la mideeyo, wax ka weyn ayuu tari karaa. Hawl 2 maalmood socotay oo natiijooyin fiican laga gaaray, leadership lagu doortay. Waxaan u daynayaa walaalahayga kale siday noogu falanqeeyaan leadershipkaas iyo sida uu ahaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan tilmaamo leadershipka dhowr qaybood u qaybsanaa, dadkii executive-ka loo yaqaanay oo hay-addaas rangareyn lahaa oo hirgelin lahaa guddiyaadkii korfadhiga ahaa sida guddiga advisory board-ka loo yaqaano, oo annagana aan nasiib u yeelnay inuu nooga qayb galo walaalkay Suldaan Faqi. Waxaa naloo soo dhiibay inaan chapteraad sii sameyno oo aan urur weynahaas taageerno oo reer Columbus ay chapter sii noqoto. Kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ka qabteen, ay ku lahaayeen shirkaas, waxay ila ahayd wax aad u qurux badan. Haween badan oo Soomaali aha yimid, wax walba oo shirkaas laga qabtayna haweenku qayb bay ka matalaayeen. Tusaale ahaan, koox dadkii shirkaas tagay ka mid a waxay u heleen chance inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga, oo aan runtii jeclaan lahaa inaan u mahadcelino waqtigiisa siduu u gelinayo waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ay maanta uga baahan tahay aduweynaha, oo ayagu u ah maaragtay role model. Haween Soomaaliyeed baa ka qayb galo matalaayay guddiyaadka kala duwan, haweenka 30% oo kale ku lahaayeen amaba ka badan. Gabdhihii waxay soo tageen ayagoo hopeful ah ama rajo fiican qaba in markaan isu tagaas iyadoon rag iyo dumar loo fiirinayn inuu wax mara dhalin doono. Waa maasinta. Bismillaahi Raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka hore waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak ummadda muslimiinta meel kasta joogta iyo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan iraahdo mahadsanidiin raadiyaha ama mataan idaacadda qaranka Soomaa National TV. Kolley, aniga waxaan ka mid ahaa raggii ka baxay Columbus, Ohio, ee aaday shirka Istanbul lagu casuumay. Shirka kolleyta maasha Allah wax fiican ka dhacay, mataqaana 2 maalmood oo aad mataana waxa dheer ahayd, mataana in badan wax badan laga dooday lagana hadlay. Ujeedadu waxay mataana in la isu keeno dadkaas qurba joogta ee Soomaalida ah ee niyadda fiican inay uun ka fikiraan mataana danti iyo wixii waxtar u ah mataana dadka Soomaalida degan qurbaha jooga iyo gudaha Soomaaliya kugu jooga intaba, insha Allahu tacaala. Taasaa hadafka guud ahayd. 2 maalmood mataana wax weyn la qabtay. Waxaa la doortay guddi ka kooban 2 qaybood, guddi mataqaana elders ama mataana guddi trustee ah iyo guddi mataana fulin ayaa la doortay. Guddiga fulin waxaa laga sii doortay 2 nin oo mataana iyagana maasha Allah howlkar ah, walaalkii Sadiq Qurfa iyo gabar nin la yiraahdo Cabdi Baaruud oo reer Ingiriiska ah. Kolley, macnaha waxaan rabaa markii inaan hoos ka xariiqo in macnaha dadkii meesha tagay ay ahaayeen dad kala duwan, afkaar ahaan kala duwan, ani mataana ani magaalo ahaan kala duwan, qabiil ahaan kala duwan, gobol ahaan kala duwan, dad kala duwan ayaa isu yimid, mataana Soomaali dhan ah ayaa isu yimid mataana meesha ku kulmay. Marka taa waxay markii muujinaysaa mataana inaysan meesha ahayn, aysan dad mataqaana is ogaa inay isu yimideen, taasay cadaynaysaa mataana meesha ka muujinaysaa. Marka taana macnaha waxa waa dadka badankood waxa inay ogaadaan inaysan ahayn meesha mataana la isugu tagay, mataana in lagu sameeyo xisbi, in lagu sameeyo urur gaar ah, laakiin lagu sameeyo mataana wax danta guudan u ah oo Soomaali dhan mataana ay mid ka tahay in lagu sameeyo, taas ayay ahayd. Anaga Columbus, Ohio, waxaan soo dooranay mataana waxaa hadda noogu jira guddiga elderska walaalkeena Saldaan Fiqi ee ugu jira, waxaana mas-uul noo ah walaasheen Qadra Shere, ayaanu mas-uul noo ah idina Qadra Maxamed ayaa mas-uul noo ah oo gobolkeena Ohio mas-uulka ah. Marka hadafka muxuu yahay? Hadafka waxa mataana in la soo keeno dhammaan dadkii Soomaalida degana Ohio, inaan soo keeno
shir u sameeyno mataqana aan barno waxaan soo aragnay aan barno eegana insha Allah ta'ala oo aan dhana mataqana waxaan wax Soomaali leedahay way wax cid gaar leedahay ma aha wax siyaasad laga leeyahay ma aha wax xisbi macna gaar ah wata ma aha waxad macnaha in dad gaar ah oo gobol degan macna gaar ku ay leeyihiin ma aha taa inaan u cadeeyno dadka in mataqana ogaadaan ee idan mataqana qorsheyn u yahay insha Allah ta'ala laakiin waxaan rabaa mataqana inaan ku sii daro mataqana dhamaan in hadafku waa mataqana Soomaalinimo inuu ah hadafka macnaa u ah mataqana maxaadanno aynu aha taas aan mataqana guud ahaan aan ka shirnay insha Allah ta'ala wanaageeda iyo khayrkeedana kuri waa ogaan doonaa laakiin waxaan nasiib darro ah Soomaalida badankood inay mataqana faafiyaan warxumada shil inay faafiyaan inay waxyaabo aan xaqiiqada ku dhisnayn ay sheegaan taana mataqana waxaan leeyahay mataqana laga fogaado beenta ma fiicna waa run dadka isii mataqana dad waxay ahaayeen mataqana urur iyo xisbi ama mataqana barnaamijyo watay ahaayeen oo macnaha wax mas-uulka ah laakiin qofkiis meesha wuxuu u yimid shakhsigiisa ayuu u yimid ani macnaha uma imaanin danta mataqana ururkiisa asaga mitala uma imaanin dan mataqana dad gaar ah asaga mitala uma imaanin laakiin wuxuu u yimid mataqana dantaas guud meesha in laga hadlo laga doodo waxaana nasiib wanaag mataqana labada maalmood oo la joogay in lagu doortay mataqana guddigaas oo macnaha dadka dhan ay doorteen cid kastoo meesha tagtay cod ayay ku lahayd ma ahayn mataqana wax macnaha la soo hoos laga soo qoray mataqana dadka loo dhiibay ma ahayn wax laga doodo laga niqaasha laga baarandegay dad kala duwan ay ka hadleen ayuu ahaa marka taana mataqana waxaa rabaa dadka inay wacdo ugu cadda insha Allah tacaala dan gaara iyo xisbi gaara iyo urur gaara ma ahayn laakiin waxay mataqana ujeedada guud in loo shaqeeyo insha Allah tacaala anaga dareer oo haynahay waxaan samayn doonaa insha Allah tacaala hawshaas ayaan sii wadi doonaa insha Allah tacaala waxaan rabnaa dhammaan mataqana community-ga Soomaaliyeed ee gobolka ay degan inay la shaqeeyaan mataqana waxaana mataqana inay iga leeyihiin oo ay cid kale aysan jirin oo dhamaan aan wada leenahay oo ah hadafkeena guud Soomaalinimo inaan ka shaqeyno dadkeena qurbaha qudaa inaan mataana u daneyno aan ka shaqeyno mataana waxa dantooda ku jirta insha Allah tacaala ujeedada waa saas wax kale maaha waxaan ka shaqeyneynaa ururka kollektiv macnaa waxaa loo aasaasay mataqaana inuu noqdo dalad inuu noqdo mataa adduunkana ka jirta oo ka jirta mataana Australia oo ka jirta mataana Canada oo ka jirta mataana Europe oo ka jirta mataana Mareykanka ka jirta inuu noqdo waxaan ka shaqeyneynaa waxa mataqaana social service waa mataana siyaasad maaha waa social service macnaa in hadii macnaa midalan ay dhacdo abaar ka dhaca Soomaaliya inaan hoolka inaan qayb ka nahay hadii musiibo kale ka dhaca Soomaaliya inaan qayb ka nahay oo dadkii macnaha aan nidaamino oo wax organize-gareysan oo mataana nidaamsan dadkii loo sameeyo ujeedada guud wax taas ma aha waa saas siyaasadda ku jirta siyaasad qayb ka ma aha ani nin siyaasi ah taageeri mayno ani gobol siyaasi ah taageeri mayno ani maanta group siyaasi ah taageeri mayno taa macnaha hadafka macnaha ururka loo aasaasay ma aha mana ku jirto dadkana ugu cimeeyno inay taageeraan mataana guddi ama group gaar ah ama xisbi gaar ah ama gobol gaar ah oo mataana siyaasadda ay taageeraan ugu cimeeyno waxaan ugu cimeeyna mataana dadka guud ee Soomaali leedahay hadii dib ugu dhacay inaan ka tashano haduu ku dhaca dhibka haduu yahay mid mataana ka dhacay gobolka macnaha meesha degana oo Ohio ah ama uu ka dhaca mataana gobolka Soomaaliyeed oo mataana Soomaali kamid uu ka dhaco inaan dhamaanteen aan ka qayb qaadano aan wixii macnaha karaankeena aan ka geysano laakiin inaan siyaasad ugu imaanay qodobkeeda ma aha guddi gaar ah qodob ana xisbi gaar ah ana hadafkeeda ma aha dan gaar ah mataana dad leeyahay gaarkeeda danteeda ma aha waa dan guud oo Soomaali leedahay ha ahaato mid halkaan oo haya ka dhacaysa ama ha ahaato mid mataana wadan guudiisa mataana ka dhacaysa ha ahaato taas mataana hadafkeena u yahay qorsheyneena u yahay laakiin siyaasad macnaha shaqadeena ma aha waa su'aal wanaagsan waxa ay qabanaysa dalada the Somali Global Diaspora magacaba sidaad ka garan kartaan dadkan kala firaarsan dunida dacaladeeda kala jooga dabcan dadku mar walba isku tishanayeen oo haddii abaaro dhaceen dadka Soomaaliyeed oo dad deeqsinimo oo saaxiib ah oo mar walba u gurmanaya laakiin in tallaabo sare looga qaado oo la agaasimo oo la isku dubarido oo quwadooda iyo contribution-kooda la isku aadiyo dad advocacy u sameeyo oo leadership u aho dacalada dunidooda ayagoo kala jooga isku xiranna la sameeyo horta lagama maarmaan bay noqotay waxay ila tahay leadership-ka cusub aan sameynay guddida golaha talada talabixinta guddida sare ee geed fadhi aan sameynay boardka ururka maamulaya governing board-ka ayaguna aan sameynay iyo chapter-rada degmo walba iyo wadan walba u joogaya shaqeynaya taasi waa arrin really ah xaqiiqdii tallaabo hore loo qaaday oo muujinaysa midnimo iskaashi hadii reer UK iyo reer North America ay tala ka wadaagto contribution kooda intay isku meeleeyaan waxyaalo badan oo Soomaalidu ay u baahan tahay xagga tacliin hadday noqoto xagga gargaarka arrimaha aadamiga ah hadday noqoto hadday noqoto in ayaga laftigooda caqabadahaas haysta xagga dhanka ganacsiga iyo dhanka kobcinta dhaqaalaha iyo dhaqan iyo dhaqaalaba ay sare u qaadaan waa la socotaa dhalinyaradii xaggii luuqadii iyo hidihii iyo afkii hooyo wadamada qurbaha waxaa jirta cabasho iyo walaac badan oo ay bulshada iyo waalidiinta Soomaaliyeed qabaan marka iyadoo taala hadaba laga anbaqaadayo waxaan aad ugu kalsoonahay ku rajaynayaa ururkan inuu noqon doono urur dalad loo baahan yahay
oo kaalintaasi ka soo baxo Soomaalidana ka gargaara arrimaha sirada badan iyo kuwa kale oo badan oo ku saabsan arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo horukaca iyo horumarka bulshada isla markaasna aan ku ekeyn qurba joogta kaliya ee saacidi doono dhulki hooyo iyo wadankii hooyo waxaan rabaa inaan hoosta ka hareeqo in wax siyaasad la yiraahdo haba yaraatee iyo waxyaalaha dadku ay ku kala qaybsan yihiin Soomaalida ognahay gobollada Soomaalida arrimaha ay Soomaalidu ku kala duwan tahay jirta ma aha in ururkan daladan ay haba yaraatee wax shaqo ku leedahay waxyaalaha lagu kala qaybsan yahay xaqiiqdii waxyaalaha lagu midaysan yahay maxaliya laga siman yahay hadday baahi noqoto dhan walbaba ayaanun xoogga saaraynaa haddii aybeedmo waxaan ku rajaynahay in sanadkan sanadkii saxiga kulanka labaad ee sanadlaha la isugu yimaado natiijada waxqabadka daladani ay noqon doonto mid muuqata haddii aybeedmo waana mahadsantahay